أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورك الدورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار قمبيل كفرود داو ورر كيو قدن بيه واد دورنمي سبدي أخوض بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أحل بان مهد صلاة أو سيوين أبه دي لما دحوينه وقت يسد ماذا فرماجي إسلام مركاسينا الشيغي شركي لغو السحيح أي مقال دو مقدشة وحا أوها qofka kaliya ee ugu taageerada yaraa isla markaasina halkaas lagu baahdilay waxa uu yiri xilibaan mahad salaad siyaasada farmaajo ee ku dhisneyd muddo kororsiga marin habaabinta iyo ila meereysada waxay soo gaartay ilaa doorad galankii dambe taasoo magac xumo u soo jeeday maqaamkiisa wax weyn u dhibtay tusaale waxa ugu filneyd doorad markii uu soo galay hoolka xafladda lagu qabanayay laguma soo dhaweynin xamaasadii iyo meqaamkii madaxtinimo ee uu lahaan jiray madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo wuxuuna ahaa qofka ugu taageerada yar madaxdii shirkaasi ka soo qayb galaysay halka guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi uu ahaa mas-uulka ugu taageerada badnaa oo markii uu soo galay hal mar isla diryamay howlkii shirka uu ka socday ceebta farmaajo ku dhacday si loo qariyo dhallinyaradii baratikoolka hayay waxay maciin bideen in ay shidaan muusikadii astaanta calanka soomaaliyeed si dadka loo istaajiyo duqana hammaamuus madaxweyne oo macmil ahi loogu sameeyo si kastaba ha ahaatee xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi waa ninkii ugu sacbiska yaraa markii howlka la soo gelayay dad ayaaba qaarkood ku buuqayay isla markaasina waxaa ka taageera badnaa ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi farmaajo gabalkiisa waa uu dhacay isla markaasina waxa uu noqday ninka ugu taageerada yar howlkii magaalada muqdisho lagu saxiixayay saxiixa doorashooyinka waxaana la hubaa in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo siyaasadda dalka ugu dhammaatay uusan jaanis kale u helaynin xataa tartanka madaxtinimada inuu kaalinta saddexaad soo galo dhinaca kale xalka arrinta gobolka gedo kaalinta rooble axmed madoobe iyo amisom warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa si gaar ahay loogu faahfaahiyey qaabka looga heshiiyey arrinta gobolka gedo oo qayb ka ahayd qodobada ugu adkaaya heshiiska laga gaaray golaha ayaa go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin jubbaland guddigaas oo lagu soo magacaabayo saddex maalmood gudahood taasi oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la saxiixay madaxda shirweynihii doorashada ayaa go'aamiyey in rooble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka gedo xilli ay horey ugu sugnaayeen ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo go'aanka ay mas-uuliyadda gobolka gedo u saareen rooble ayaa lagu sheegay si ay habsami ugu dhacdo doorashada xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya madaxweynaha jubbaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubno maamul cusub oo ay yeelato degmada garbahaare kuwaasi oo lagu wado inay u soo gudbiyaan guddiga dib u heshiisiinta shaqada loo igmaday guddiga dib u heshiisiinta gedo ayaa lagu sheegay inay tahay dhammaystirka qorshaha xasilinta gobolka iyo jawiga qabsoomidda doorashada garbahaare oo loo muddeeyey muddo 30 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta la magacaabo sida ku qoran warmurtiyeedka sidoo kale waxaa la isla qaatay in ciidamada booliiska amisom la geeyo garbahaare kuwaasi oo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashada heshiiska laga gaaray arrinta gedo ayaa inta badan waadaqsan soo jeedinta guddigii farsamada ee baydhabo waxaa xusid mudan in heshiiska doorashada ay qaybta ka tahay arrinta gobolka gedo in la gaaray iyada uu ka maqan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaade maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba dalka ayaa u jihaystay dhanka iyo doorashada kadib isqabqabsi badan oo ka taagnaay arrinta doorashooyinka dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee dalkaasi sweden oo booqasho ku jooga magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee sweden ee dhinaca afrika safiir ku-xigeenka sweden xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir agaasimayaal iyo la taliyaal sarsare guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu uga mahad celiyey dowladda sweden taageerada ay la garab taagan tahay soomaaliya asigoona dhinaca kale ugu warbixiyey horumarada ka socda caasimadda soomaaliya arrimaha barakacayaasha shaqo abuurka dhallinyarada iyo qorshaha maamulka gobolka banaadir ee dhinaca horumarinta iyo adeegyada bulshada fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo kulmay isla markaasina u codeeyey inay sii joogi doonaan iyo inay kala tegi doonaan golaha midowga musharaxiinta madaxtinimada soomaaliya ayaa shir gaar ahi ku yeeshay magaalada muqdisho kadib markii la kala saxiixday heshiis doorasho oo rasmi ah waxayna isku raaceen
إن أي سي جوغي دونان إنتا دورا شرسمي أي كدا عيسى دالكا كولان كأي شان حبناها ميدوغا مشترحين تا معارضكا وحا لوغا هاد لغي قضب النور أي أو أي كمديهين أي هادن بأي غلاها إيا دوركو داكو آدن فولين تهيشيسكي لغاري وحينا صودا ويين هيشيسكا لغا غاري خلافكا دورا شوين كدالكا أفهايينكا غلاها ميدوغا مشترحين تا معارضكا داهر محمود غيلي أو ورباهين تا أفافاهيي وحيابهي أي كولان كاسي أغا وضا هاد لين أي يري وحان قبصاني شركي أغو هرييي كدب مركي لا صحيحي هيشيسكي doorashooyinka waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayna heshiiskaasi waxaana cadeynayna inaan u taaganahay fulintiisa inaan ka qaadano door weyn kaalinta nooga aadan sidoo kale waxa uu sheegay in shirkooda ay ugu hadleen qodobba ayaga si gaar ah u qusaya isla markaasina ay ka doodeen sidii ay u meel mari lahaayeen kaalintooda isagoo xusay in golaha uu sii jiri doono midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu ka dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee ku aadanaa dowlad dhiska Soomaaliyeed heshiiskaasi kadib aan lagu kala tegin isla markaasina dadaalkooda uu sii soconayo ilaa dalka doorashadiisa ay ka meel marayso ayuu yiri Daahir Geelle sidoo kale Daahir Geelle waxa uu sheegay in shirka ay ku go'aamiyeen in mahadcelin ballaaran ay u jeediyaan ciidanka qaranka madaxda dowlad goboleedyada ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii ka hortagtay muddo kororsigii fashilmay ee uu sameystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay shalay maanta ku iloobaan oo wixii dhacay laga gudbo isla markaasina loo jeesto aayaha berrita waxaana bogaadinaynaa dadaalladii la soo sameeyey waxaana ballan qaadaynaa in danta bulshada Soomaaliyeed aan mar kasta u tanaasuli doono ayuu yiri afhayeenka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uu dalxiis tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa qaba sharaf iyo mahadcelin u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho kadib guushii ay ka gaareen shirkii wadatashiga qaran qada sharafta uu ra'iisul wasaare Roble u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dhacday hoteelka weyn ee ku yaalla xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee lagu magacaabo Elid ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa qadada kadib daawasho u tagay xeebta Liido oo xilligaasi ay joogeen boqolaal dadweyne ah waxa ayna madaxda gacmaha u haatiyeen shacabka damaashaadka u tagay xeebta Liido ayagoo halkaasi hawo macaan ku soo qaatay kadibna gudaha magaalada Muqdisho u soo laabtay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gubay xarumo ay ku lahaayeen deegaanadaasi ururka Al-Shabaab sida uu sheegay afhayeenka ciidamada xoogga dalka afhayeenka ciidanka xoogga dalka gaashaan la sare Cali Xaashi ayaa idaacadda ku hadashay afka ciidamada qalabka sida uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay howlgalka ka wadaan isla markaasina Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xooggan afhayeenka ciidanka xoogga dalka gaashaan la sare Cali Xaashi ayaa idaacadda ku hadashay afka ciidamada qalabka sida uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay howlgalka ka wadaan isla markaasina Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xooggan waxay ciidamadu gubeen saldhigyadii iyo xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadii laga saaray sida deegaanka Warciise ayuu yiri afhayeenka ciidamada howlgalka ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage ayay kula wareegeen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Jowhar sida warbixinta lagu sheegay isla markaasina guulo waaweyn ayay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya khasaare xooggan ayay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gubay xarumo ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.